xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga wadani maxamed sadiiq dhame ayaa dhaliilay barnaamijka waxqabadka xukuumadda iyo qaabka loo diyaariyey isagoo oo ka hadlaya arrimahaasi waxa uu yidhi wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta miisaaniyaddeedu waa toddoba milyan iyo toddoba boqol oo kun oo dollar shaqaalaha ka howlgalaana waa sideed boqol iyo sagaal iyo lixdan qof oo berminana oo joogto ah iyo laba boqol oo qof oo tambareeriya kumeel gaadha waa wadar shaqaale gaadhaya kun qof iyo adduun dhaqaale oo toddoba milyan iyo toddoba boqol oo kun oo dollar oo ah bajetka howlgalka iyo miisaaniyaddeeda waxay ka miisaaniyad badantay wasaaraddaasi saddex wasaaradood oo halbowle ah qarankana lafdhabar u ah wasaaradda beeraha wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda horumarinta reer miyiga oo midna tahay deegaankii midi tahay wax soo saarkii midna ay tahay horumarintii reer miyiga wasaaradda dhaqaalaha intaa leeg iyo tirada shaqaale intaa leeg haysata ee human capitalkeeda iyo awooddeeda dhaqaale aynu arkaynaa waxay awoodi kari weyday inay duubto oo lagu aamini waayey barnaamijka socda ee itusoo itaarsii barnaamijkaasi waa mashruuc madaxtooyadu abaabushay qasinadana kaga baxay adduun lacageed marka laysu gooyo lixda gobol shaqada ka socota half million dollar mashruuc ay itusoo itaarsiya ka bilaabmay boorama ee laga soo duubay buundada isku xidha jaamacadda camuud iyo magaalada waxaa lagu duubay dhaqaale gaadhaya boqol iyo labaatan kun oo dollar wasaaradda shaqaalaha intaa laeg haysata xafiiska kule boorama ayaa tahni kari weyday in shaqaalaheedu ay soo duubaan muuqaalkaa yar ee baraha bulshada yaal ayaan darro weyn waxa ay inaga anficlay dhaqaalaha iyo wasaaraddaasi haddii ay jiri lahayd maamul wanaagsan iyo shaqo habaysan oo qorshaysanayd inay dalka iyo dadkaba wacyigeliso oo jihayso aasaaskeeda sharci macnihiisuna waxa weeyaan inay dalkan iyo dadkanba ay wacyigeliso iyadoo taasa shaqada ugu weyn ee ka socota labadan bilood wasaaraddeenni iyo wakaaladeenni warfaafinta idaacad iyo telefishinba waa oday u jawaabaya ummad dad wajikumacaashoo la abaabulay oo ka waramaya wax qarankan iyo dadkan kala dilaya iyo shaqo aan ahayn muhiim su-aasha ugu weyn ee isweydiinta mudana waxa weeye ma siddeeda boqol iyo sagaal iyo lixdanka dhallinyarada ah ee shaqaalaha ah iyo labada boqol ee kumeel gaarka ah ee tambareeriga ah ayaan xirfadii ay ku duubayeen lahaan wax aqoonteedii aan lahayn anugu ma odhan karataa sababtoo ah way ka shaqayn karaan haddii la aamino oo shaqaalaha shaqada loo dhiibto laakiinse dowladnimada iyo wasaaradda shaqadeeda waxay ku noqonaysaa in madaxtooyadii qasrigii madaxtooyadu lacagtii qasnada uu ka saarayey in studio suuqa ku yaalla inta loo tago ladha kaalaya noo duuba oo idinku buunbuuniyo ka shaqeeya wasaaraddana ceeb bay ku tahay shaqaalahana ceeb bay ku tahay golaha wakiilada oo miisaaniyadda qaranku horta alle waxaan usoo jeedinaynaa xisbi ahaan toddobada milyan iyo toddobada boqol ee kun oo dollar ee macna la-aanta inagaga baxaa waxay inaga anfacayaan in lagu celiyo oo mushahar looga dhigo oo waxa weye bajetkooga loo leexiyo ciidamada abaaraha iyo biyo la-aanta intaba waxbay inaga tarayaan waayo institution-ku markuu shaqo u hayo qarankan baa la yidhaahdaa miisaaniyadaha loogu daro laakiin markuu fashilmo lacagtii iyo huyuma capitalkiiba waxa loo alakoodgareeya loo celiyaa meel kale oo macnale oo wax lagaga qaban karo marka fariinta xisbi ahaan aanu diraynaa waxa weeye wasaaraddii warfaafinta iyo wacyigelintaynu u dirayna shaqadaasi waa taduubi kari weyday buundadii isku xudhaysay briishkii isku xudhaayay camuud jaamacadda iyo magaalada ee boqol iyo labaatanka kun ee dollar adduunka ah lagu siiyey studioga suuqa ku yaalla weliba isagoo aan noola tartamin lana gerin in qaab loo bixiyey mashruucaasina wuxuu daaha ka faydayaa shaqada dhabta ah ee wasaaraddii ka socota iyo inaan lagu aamini karaynin hal birish inay soo duubaan waxaanu ummadda somaliland ay ogtay arkaysaa telefishinkaynu islahayn dunida ha baro somaliland oo ha iib geeyo wuxuu dadkeenni iyo dadkeenni baraya jiilka dambe waxay ka daawan doonaan youtubeyada wax aan u fiicnayn qiyamkeenna in laga baahinayo
in dadu ku wajiyo kuma caasha la abaabulayo tv-ga laftigiisa inuu qaybinayo $22 dadka u runayo la mid u leeyahay waxa tiraahdaan waxa ay waxa soo mucaaradka waxa ku taraasaysa marfash in loo furtay in lagu qoro wax la yiraahdo follower oo marfashka laga soo qoray cayda umada iyo naxliga iyo macdash kaana $40,000 ay kaga baxday lacag ka badan golaha wakiiladu iyaga la masuuliyadani waana wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dub u eegaan xulku warshan ma garaya Amir Cabdirashid Cabdullaahi Amir Yabaash Sab TV.